وفتي بلارن او يهوغامين ايان وسير ركتر سن حكومة دا سومالي لان قيمنا اي كيهن مسوليين كلا او كامي دا حكومة دا ايا حلبانو ايا ماانتا كورمير كو تغي دقمة دا سلاحلي وحانا وفتيغا هالكاسي كو سودوي يي مامول كا دقمة دا ايا ددوينها مغالا داسي سودوين تاسي كدب وحا وفتيغو كولان لقا تاي ددوينها مغالا داسي وحانا غوهر رينتي كولان كاسي كهالي وسيرك وسارد دا معدن تا ايا تمرتا عبد الله فاره وحانو قواب تاسي كشيغي عيلكي كو يالي بحار دامال ee lagu arkay dareeraha uu eeg shidaal kaas oo uu sheegay in goobtaasi waxa ay ku jirtaa ay tahay shidaal isla markaasna goobtaasi ay noqon doonto ciil shidaalkii ugu horeeyay ee laga helo Soomaaliland waxa aan halka ku horeysiinayaa waa bushaaro bushaaro waa soo ah bahadamal baahoodi ka soo baxay jawaabtiisu waxa noqotay inuu baadhool ku jiro meesha إلا كل يسأل بقولي الله يكتن كي بعثوا بالك دون دوني وحوجود بيني شركة دني مكينة شوكتا كم مسؤول حال كم بحد عمل يبرق كما أو إمك تدريه تمن كي سنوا وجود بيني كم مشغول سنايد سراري تقدر يقبل كم يهريريزا إلا بالقبلي أو يدنا هرجيزا صدقني تبان كاسن والله حير هذه نسي بارول إن حقيقة صو مال ولا أحسن بين عمر إيسي سنة كم بين بلا بيان إن عيال كي قلان إلى روح من تسي صدقني تبان كاسن والله حير دون يان إن بهذا إلى هيك صو صاروا إن مك واحد مر صار شركة جنال يأوبك سومالي لان إن سنة كم مك بلا ولاي عيال كي قلان إن سيد أقول لك صاحب نوو هانونيو إن ينكو ودا جيرنا لا سو بخنا خيرات كا دوكينا كو جيرا انتا سو سن هود اينو مغلنايون الا وحن كبريا سنه كا 23 كا انو غول وين كا غادنو حق وح سو ساركا يا هوبنتا بادرول كا ودا كينا ولا موقتا ولا سو بخسا وزيركا وزاره دو وحبرشده يا سينيسكا احمد محمد ديريا تورنو غوبتاسي كا هادلي ayaa sheegay in degmada Salaxley ay gashay taariikhda Soomaaliland isla markaasna ay noqonayso meeshii ugu horeysay ee Soomaaliland laga helo ciil shidaal waxa kale in uu mahadaqayna Ilaahay ugu mahadaqayna maalintii koowaad ee Soomaaliland laga dhawaaqo in baatrool laga helay Soomaaliland inay maanta tahay Ilaahay khayraadka mid khayr qaba oo wadankeena barwaaqo ku soo kordhiya oo aan balaayay inoo horseedin Ilaahay ha ka dhigo waana khayraad Soomaali ilaan oo dhan ka dhaxeeya oo aanay meel gaarina lahayn degmo gaarina lahayn khayraadka guud ee wadanka ku jira muwaadiniinta oo dhan buu ka dhaxeeya Cabdullaahi Faarax iyo wasaaradiisa ana wax iyo wasaaradii biyaha ceelki qodaysana waxaan ugu mahadaqaynaa in aynu baadrool ka helay Salaxleena ay noqoto meeshii ugu horeysay baadroolkaasi ka soo baxay waxa kale aynu doonaynaa baadroolkaasi marku soo baxo Soomaali laan oo qoran ma ahe Soomaali oo dhan Afrika oo dhan adduunka oo dhan baa ka faa'iidaya dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirku xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka maareeyaha hay'adda duulista maayirka degmada Salaxley iyo ku xigeenkiisa waxaana ay soo dhaweeyeen ciil shidaalkaasi laga helay degmada Salaxley waxaan aad u mahadnaqayaa wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo shirkadda kambariga badroolka ee halkan magaalada la jooga ee qodiga ceelka shidaalka ee laga helay dhawaan deegaanka Salaxley aad iyo aad baan u mahadnaqayaa waana Ilaahay mahadii wax Ilaahay lagu mahadiyo waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadcelinayaa wasaaradda macdanta iyo tamarka oo maanta wasiirkeedii nala joogo oo halkan ku soo bandhigay natiijada baadhistii lagu sameeyay ceelka deegaanka Bahadhamal oo ka tirsan degmada Salaxley taasoo noqotay in wixii halkaa lagu arkay uu ahaa raad shidaal oo dhameystiran degmada Salaxley waxay degmo caan ku ah xoolaha nool waxaana ka mid ahay runtii degmooyinka xagga xoolaha marka la eego Soomaaliland tuli ka bartaa isla markaana Soomaaliland kaa qabtiray manafacaadkii xoolaha nool iyo dhoofintoodiiba
markii hore wati dawladdu wadooyinkii noo sameysay biyihii way naga helnay maanta wax la noogu bishaariyay shidaalkii ilaahay ugu mahadnaqno kees saddex natiijo dambe oo wasaaraddu ay qaaday oo ay maanta runtii halkan ay ka dhawaaqday inuu yahay shidaal waa inoo guul dhamaateen ilaahay ugu mahadnaqayna in badan baynu samirnay samirkeenii maanta waa ka inoo keenay inaynu halkan maanta laga dhawaaqo Soomaaliland ceelkii ugu koowaad ee noqda shidaal haddii la yiraahdo salaxley wax badan waa laga qabtay dawladdu waxna way habsan yihiin waxna waa inoo qabiyo adduunyada dhan baan dhammaystirnayn wixii inoo qabiyaa insha allah waxaynu ku dhammaysan doonaa wadajir waxaynu ku jirnaa runtii sanad xasaasiya oo runtii doorashooyin iyo diiwaangelinba aynu ku jirno reer salaxley dhammaantiin waxa aynu kula dardaarmayaa inaad mid ahaataan waxa berigu hore odayaashaynu ku gebi jireen alleele intaynaa ku sugayaaradka gaarooni inteedaa ku sigteen in ilaahay shidaalkii halkuu koobaad idiiga dhigo oo wax kalena waa maqlayoo biyola'aantiina meel faraha lagu qodayaaba ka heshay baa layidhi halkan dhow waxgaradkiinna iyo siyaasigiinna dantiinna wada maqla arrinkiisa qodax markuu yidhi maqla xildhibaanada maanta lasoo doortay baarlamaanka waa ninkaa u jeceshin baan u malanayaa jindari waayo dhowr goor baan soo maray qodax magla socdaan bay yidhahaan niyadaa wanaagsan waynagaa bilowgiisii aragna waynagaa maaragtay laynoo rajada fiican laynoo muujiyey waxaynu insha allah halkaa u maymniyeynaynaa inuu inoo noqdo bidaan qarool ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed waxaanu jecelnahay wada jirkeena qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa wakhtigeena fiican idin kaga ciyaaro dalba internetka fiberka oo ah mid xawaaro badan isku halayn leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidhnaato waaw wasbiirkiisu fiican saaxiib wad ka heshay samaa maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xirmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa